كرام وعندا وذي الهلكان وصومالي الله يفهم ذي كسر وذا وركي جدا بيا الصومالي يا عالم كقضا بذا وركي نان كقو خيننا وحاء هو وين كلما علوس وكسو عدم مجال هذا الله سعانه ذا حرون تقبل كسول ما ملك هلك سو كسر يي يوضيع شنقن كه باق هذا قدر الدولة فدرال كصومالي يخدب أن باق أن ذات كرر لا سعانه طيب مدحون حسن شيخ محمود قدر أن أي هلكان كقصو قد بندر نايا وحيابها اللوج هلا يقول ماذا هلك سكسو عدا مع كم مدى درجة كواذ عيد ماذا قلب كسدو حكون نكل دوان أكرد ديا وضيع شي بش الريحة السلبان دوان لقسو قبتي ديجان أي مامولان الشباب كدي مركي هلك سيتجن يقول شيء يا إنا داس وفدينا جن حكم كل جور ذي دوان محكمة دو أي شيء عسى حقه كل دوان وكل أذن جن هلك أن كجوس وجد بندنا حقها كله وركنا أن كجو خيننا وحاكم من نقنا يا إنا قصارك كل شيء إنا قرحية اللجو والرجور الدجرايان مسؤولين كترسن معمول كجبل كبنادر هذا بحقه كل دوان وأرنت سكو أذن أجن دين سجد بندنا فضلا دا وذي مقال كنا دوك سجرا سي شرجرة سعر ولا صاحب أذن كوكلا وكم هسنتين دا وشدينا جل تنقات كنا تنا كان سمارة لايف ميديانا سبسكرايب رسي عدولة سعوتان ورّك حسالة امرو والبخل كان أنسوق لنو هدي أنا أقول بالله نه مقالة الله سعانه ذي حرون تقبل كسول وحساعده الله سوّر أفريقيا سعودي كل ما كلا دوّن كل أسيا يلنا يان أضيار شرقا كا يسدو كلا مسؤولين تكلا إدّيجان كا سكاس وشدا أيدو مارين كشرا هيدو كل ما ذا إنفورمينا هذنا وعمر بمرك كذب بس سوّر يقود بذا حساس جاي حل كان للدون يين لو جهد كل ما ذا سيا أيدو السعودان قرشيال يدّد اللحوجن ودين عجذنا أوذان نسل مركان للشقي كل ما ذا إن لقى سوّر يورتي ورمرتيا الرسمي أو كسعود حل كان دين عجذ الشمالي لان يسدو كلا dowladda federaalka Soomaaliya waxaan sheegay dhinacyadan xilligan in ay maal agaagsan wax u marayaan isla markaana lagu guuleystay inta badan xal u helida tabashada dadka ay qabeen waxaana kulamadan oo socday ee dhowr saacadood ee la soo dhaafay lagu sheegay magaalada Laascaanood xilligan maalmaha soo aadan in la soo gaban gabeyn doono ayadoo xilligan ay socdaan dadaal kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ku aadan arintaas isla markaana xilligan ay dhinacyadan ayagu sameeyaan waxyaabo badan oo lagu doonayo xilligan in lagu bedelo qaab dhismeedkii gobolada Soolsanaag iyo Cayn maadaama ay sheegeen dhowr sanadood ee sodda fa inay dhibaatooyinka la duwan ayagu tabanayaan xilligan ay doonayaan inay kaga baxaan dhibaatada maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan ayaga qusay kuwaas oo sheegan xilligan in xal loo waayay isla markaana loo baahan yahay xilligan in go'aan degdeg ah laga gaaro marka laga fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale waxa xilligan ay ka arinsanayaan waxay u muuqataa dhinacyadan inay si toos ah kaga go'ayaan Soomaaliland isla markaana ay xilligan sameysanayaan maamul cusub kaasi dawladda Soomaaliya ay doonayaan inay wax la qabsadaan waxaana socda xilligan baaqyo kala duwan oo degdegga dhinacyadan ay ugu soo direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ayagoo ka dalbadeen xilligan in lagu garabsiiyo kacdoonkooda iyo sidoo kale waxay u baahan yihiin maadaama ay sheegeen inay yihiin dad Soomaaliyeed oo sanadihii la soo dhaafay si aad loogu dilmiyo halkaas isla markaana xilligan ay qaadanayaan go'aamo kala duwan beesha dhulbahanta ayaa sidoo kale xilligan waxay wada qorsheeyay iyo dadaal xoogan ay ku doonaysaa ayadu inay miisaanka ugu weyn kacdoonkan ku yeelato isla markaana ay qaadato tilaabo muhiim ah iyo door weyn oo arintani ku aadan danka kale garaada jaamac garaad Cali oo kamid ah in garaadada guud ee beesha ee deegaanada SSC ayaa waxa ay markii ugu horeysay dalab la xiriiray xisada halkaas iga tagan la soconad u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Djibouti garaadka ayaa waxa uu dawladda federaalka Soomaaliya iyo Djibouti ba ka dalbaday in xilligan in dhulkooda oga saaran Soomaaliland ayna soo xilligan soo gaarana iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta aysan xilligan isla rafanin isla markaana ay sadhicin dagaalka kala duwan oo dhibaato ay ka dhalan karaan waxa uu sheegay Djibouti xilligan inay yihiin wadan walaalaheena oo daris la ah ama dawladda aan xilligan ka tirsanahay federaalka Soomaaliya ha ahaato waxaan xilligan u baahanahay in meeshaan ay soo farageliyaan isla markaana ay meesha ka saaraan Soomaaliland xilligan wadankeena lagu haysto iyo deegaanadeena taasi oo dhibaato weyn ugu haysto waa in xilligan ay naga dulqaadaa faragelinta isla markaana isaga baxaan deegaanadeena sidoo kale waxa uu sheegay in la saacanood oo muddo laarna kadib aan xilligan dib ugu soo laabteen in uu shacabka xilligan ka dalbanayo xukun iyo sidoo kale maamul in aysan rabin ayna wadan doonaan xilligooda in halgankooda iyo sidoo kale in ay guuleystaan ayagu waxa uu sheegay fikirka iyo sidoo kale aragtiyada ee waaweyn ee ballaaran ee xilligan soo jiitamay waqtiyada kala duwan isla markaana marxalada kala duwan soo maray inay xilligan soo gaareen isla markaana loo baahan yahay xilligan in la qaato door weyn iyo sidoo kale go'aan ku aadan arintan maadaama uu sheegay xilligan dadka reer la soconaa ayagu inay u baahan yihiin inay qaataan qorshe mideysan iyo sidoo kale dadaal la doonayo arintan in lagu xaliyo
garaad ka ayaa sidoo kale waxa uu xilligan ka dhawaajiyay in la joogo waqtigan ana waqti aan wada hadal la gali karin xukuumadda Soomaaliland ila xukuumadda Muuse Bihi Qirato in ay ayagu leeyihiin talada ana dhulka Sool Sanaag iyo Cayn isla markaana xilligan ay deegaanadaasi u sheegay in ay isaga baxaan maadaama ciidamadoodu u sheegay dhibaato badan ku hayaan waxa uu yiri xilligan Soomaaliland anagu wada hadal la gali mayno marka hore hadii aysan isaga bixin dhulka iyo sidoo kale deegaanada ay naga haysato taasi oo dhibaatooyin waaweyn ay ka geysteen dhowrki sanadood ee la soo dhaafay garaadka ayaa waxa uu sidoo kale xilligan si weyn u soo dhaweeyay xilligan ku dhawaaqida magaalada Laascaanood iyo shirarka socda asagoo sheegay in shirarkan kuwa ka dambeysa isla markaana waxyaabo badan la doonayo in la isla meel dhiga ayadoo xilligan xal laga gaarayo waxyaabaha qaar ee dhibaatooyinka isla markaana dadku ay tabanayaan dhowrki sanadood ee la soo dhaafay dhinacyo badan ayuu sheegay xilligan in shirarkooda ka qayb galayaan isla markaana la doonayo in lagu soo bandhigo waxyaabo badan oo dadka bulshada ayagu ay si aad ah u daneynayaan ayadoo sheegay dhibaatooyinka dhowrki sanadood ee la soo dhaafay haystay in markaan laga arinsanayo isla markaana la qaadanayo go'aamo kala duwan oo arintan ku saabsan iyo sidoo kale xal ku gaarida waxyaabaha xilligan taagan dadaalada socda iyo qorshayaasha loo baahan yahay in la fiiriyo ayaana u muuqda inayna xilligan kuwa si aad ah marba marka ka dambeysa isku soo taraya isla markaana u muuqda xilligan in ay muujinayaan dadaalkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan arintan marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale waxa la saacanood xilligan ay ka wadaan odayaasha dhaqanka garaadada iyo sidoo kale isimada ayaa ah xilligan in gabi ahaanba Soomaaliland ay u muuqato in ay qoys ka gaartay xilligan la saacanood isla markaana aysan waxba ka qaban karin halka faraha ka baxay ee halkaasi ka taagan iyo sidoo kale doodaha isdaba jooga ee magaaladaasi ka socda ayadoo dadkaasi xilligan ay sheegayaan in ay gooni isku taag sameysanayaan isla markaana xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay si hoos tagayaan ayna aqoonsanayn xilligan Soomaaliland ayagoo sheegay dhowrki sanadood ee la soo dhaafay inay waxyaabo badan tabanayaan si kastaba taala saacanood waxaa ka dhacay dhowr toddobaad ka hor baad banaanbaxyo xoogan kuwaasi oo ay sameynayaan dadka halkaasi degan iyo sidoo kale ayagoo sheegaya in dhibaatooyin fara badan ay dhowrki sanadood la soo dhaafay la kulmeen xilligan iska dulqaadayaan maadaama Soomaaliland halkaas oo ayada ay ka arimineyso isla markaana xilligan ay u muuqato in ay ku hungowday qaadida tallaabadaasi waagag daawadayaal waxa la socotaana wararka ee Somali Life Media markana ana odayaasha ana Berish Raxaaj Saleeban kuwaasi oo dhawaan laga soo qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii ay la soo macaamileen Al Shabaab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku riday xukun kala duwan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday odayaasha Berish Saleeban ee dhawaan heshiiska la soo galay Al Shabaab kadib markii ay xilay ugu tageen deegaanka Xarareere ka hor inta aysan soo galin gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya odayaashan oo kala ah sugaal warsame Cali Cali yare Axmed Xayle iyo sidoo kale Maxamed Jimcaale ayaa waxaa la sheegay in 27 December ee sanadkii tagay laga soo qabtay gudaha degmada Cadaado iyagoo oo markaas xilligan u yimid aan dhinaca Xarareere halkaas uu heshiis ka dhacay isla markaana ay la galeen Al Shabaab maxkamadeyntooda ayaana waxa ay soo martay aan meelo kala duwan iyadoo xilligan aan maxkamadda hortida aan laga sheegana in heshiiska ay la soo galeen Al Shabaab ay dadka ku soo daayeen isla markaana naftooda ay ku furdaaminayaan iyagoo ah eheladooda khaas yeeshay aysan ahayn ku dad la shaqeeya Al Shabaab isla markaana xilligan wax wada shaqeynaysan kala dhaceen sidoo kale dhageysiga ana dacwadoodii ugu dambeysay ee keeska odayaashan ayaa dhacday 18kii bishan waxa ayna xilligan dadka keenana in ay xilligan wakiiladoodu sheegeen ayagu inay sanahayn dad la shaqeeya Al Shabaab isla markaana loo baahanyay maxkamaddu inay fududeyso ciqaabtooda qareenada u doodaya odayaashan ayaa sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku horsheegeen in saddexdan oday aysan ku soo laaba lahayn Cadaado oo ay ahaayeen xilligan meeshii ana laga soo qabtay hadii uu sax ahaa heshiiska ay la soo galeen Al Shabaab intaasii kadib maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay sidoo kale maanta go'aan ay ka soo saartay ku dhawaaqista in saddexdan oday oo lagu riday meen 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale ilko haysta ciidamada booliska si ay ula socdaan xilligan dhaqdhaqaaqyadooda odayaasha ayaa sidoo kale haysta fursad ay ku dalban karaan raacif ana hadii aysan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida arinta odayaashan ayaa ka sii dartay markii ay Al Shabaab ay horey u baahisay heshiiska ay kula galeen in beesha magaceeda reer Xaaji Saleeban waxaana xilligan aan la sheegay qoraalka ay ku heshiyeen in beesha ay ka hortimaado gulufka dagaal ee ka socda ee kana saarto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hubkada safafka hore ee dagaalka si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday
نوعضيه إن آن حلقاني وحما عملا للاسا منكالين آل الشباب حلق وحانا هشيستكاني وكسو قادي وقتي أدق أدقا لكا لدوان أي كسو عدن ديقا نادا مامول كالمدو أيضو أرنتاني هذا الهين بدان أي كان لتيس لماركان الدولادو أي قادي تلابو جنك لدوان إيا قرشيال أدقو أرنتاني كوسا لسان ماركا لفيريا حلقاني وحا سعدا يدادا لدى لسامين يقود هندا وذيلا وراركات كلاسو عدتين سومالي لايف ميديا وانا قنت أسفلن دا وذي مقالكا ندوك سوغارا سيشار قرسان والنصاحبادين كوكرا وكما سنتين دا وشدين أي لتنقاتك المهسندين.